wixii suxufi ahaa oo dhanba siyaasad bay ku dambeeyeen, mid wasiir noqday, mid ku-xigeen noqday, mid agaasimo noqday. Marka shaqadaynu hayna waa shaqadaasi isu bedelaysa siyaasadda. Insha allahu bismillahi kariimna waxaan rajaynayaa, kama maniyo hankaya kama manna inaan maru siyaasi iyo aan xil ummaddan qarankan u qabto. Agaasimo ku-xigeenka telefishinka Universal TV Cabdirashiid Cabdiwahaab, maanta waxa uu ka qalin bedeshay jaamacadda New Generation. Waxaanu maanta la qaybsanaynaa dareenkiisa farxadeed. Cabdirashiid, maanta maxay kaaga dhigantay? Xamse Xaydi iyo weliba bahda CBA aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta aniga waxay ka dhigantahay waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan mataqaanaa shucuurtayda la soo koobi karin, maadaama soo afmeeray waxbarashada heerka koowaad oo muddo 3 sannadooda aan hayaankeeda waxbarasho soo waday. Waxaana jecelahay inaan halkaa ka sii wado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadeeda, waalid hooyada iyo aabahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda aan ka baxay ee New Generation. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa aniga iyo ardaydii kale ee maanta ay maalinta weyn u tahay. Aad baad xamse u mahadsantihiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab, suxufi muddo ku soo jiray warbaahinta in ka badan 12 sannadood, maanta waxa aad u qalin bedelatay ama aad shahaadada ka qaadatay siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah, wariyaasha iyo siyaasadda lama kala waayo. Dad badan waxay isweydiin doonaa, Cabdirashiid ma siyaasi buu noqon doonaa? Cabsow, horta waad mahadsantahay, waad saa sheegtayo. Wixii suxufi ahaa oo dhanba siyaasad bay ku dambeeyeen, mid wasiir noqday, mid ku-xigeen noqday, mid agaasimo noqday. Marka shaqadaynu hayna waa shaqadaasi isu bedelaysa siyaasadda. Insha allahu bismillahi kariimna waxaan rajaynayaa, kama maniyo hankaya kama manna inaan maru siyaasi iyo aan xil ummaddan qarankan u qabto. Aad baan ugu mahadsantahay. Ugu dambeyn, Cabdirashiid, warbaahinta aad ka mid tahay, ana aan ka mid ahay, iyaga laftooda inta badan waxa ay u qalab qaateen geedigoodii waxbarasho, adigoo aabba maanta adiga soo afmeeray qayb ka mid ah geediga waxbarasho, iyaga maxaad fariin u diraysaa? Waxaan u dirayaa Xamse, wallahi waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashadu yaraan iyo weyneyn ma leh. Marka waxaan leeyahay, inta hadda waqtigu ka yara dhacay ee mataqaanaa isyar ilaabay, yaan oran waqtigu ka dhacay waa la isyar ilaabayo, mataqaanaa waa la isyara dhigtaa. Ha isdhigan inay waxbarashada meeshaa taagantahay ka bilow, goobtaa taagantahay ka bilow, waqtigii cimrigaa taagantahay ka bilow, waxbarashadu ma dhammaato. Waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashada ay sii wada. Fariin maxaad u diraysaa qoyskaaga, maadaama maanta ku garab taagan yihiin muddo fara badanna aad soo wada jirteen, waayo fara badan wada qaadateen dhinaca nolosha? Wallaahi walaaleen, dee qoyskaygu waa kii aan ku bilaabay, ee hooyaday iyo anigii ku bilaabay, aabahay, faamilkayga kale, walaalahay. Waxaan kaloon mataqaanaa sheegayaa xaaskayga iyo carruurtayda intaba. Maanta waa farxad bay u tahay, iyagana waa salaamayaa. Aad baad u mahadsantahay.